haboon daawadayaashayada aan jecelnahay meel kasta aad naga daawanaysaan waa mid aan idiin soo dayn jirnay war waxaan idiigaynay Soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiiga imanayaa TV-ga Star studio-iisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idiin la socodsiinaysaa aniga oo Lila Adam Faraha qodobadan idin hayno kuwooda u door karoona waxa kamida Gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye oo ka hadlay heshiiska ay gaadheen labada xisbi ee mucaarad. Maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliland oo cabasho ka muujiyay deeq waxbarasho Itoobiya siisay Soomaaliland. Wasaaradaha iyo laamaha dawladda ee kala duwan ee gobolka Togdheer oo deeq lacag ah siiyay aabba saddex wiil oo dhalay la gowracay. Wararkan caalamka idiga haynana waxaa ka mid ah. Ku dhawaad 1500 oo qof oo kulayl ugu dhintay dalka Faransiiska. Maxaa sababay inay Baqdaad wadahadaladii Taliban iyo Mareykanka? Daawade waqti intee le'eg ayaad ku bixisaa adeegsiga internetka? Daawadayaal, intaasi waxay ka mid yihiin qodobadan idin hayno kuwooda u door karoon iminkii haatanna qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa.